dhaqaalaha in laga wada hadlo muhiim jiddan waaye. Yaa shaqaynayo horta marka kuwaad, ma ninkaa shaqaynayo mise gabadhaa shaqaynayso? Okay. Gabadha markii la shaqeeyo, haddii lagu heshiiyo labadaba inay shaqeeyaan, ma hal accountaa la furana mis mid walba accountkiisa gooni uu furana? Guriga mas-uuliyadiisa ninkaa iska leh, taa warka ma taagna. Dhaqaalaha gurigaas ku baxaayo ninkii waajib ku tahay gabadh, ama hal milyan ha haysato ama ziira ha ahaato. Ciyaartaa hawada nagala xiriirtay, kuna soo dhawaada barnaamij si wada jira uga wada bixi doona Shaaciye TV iyo weliba bejka Dr. Axmed Yemani uu ku leeyahay Facebook-ga. Barnaamijkan waxa uu ku saabsanan doonaa arrimaha qoyska oo dhibaatooyin fara badan dadka Soomaaliyeed guud ahaanba dadka ku hayo. Hase yeeshee, barnaamijkan ayaa noqon doona brogaraam oo markaasi taxane ah. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkaas iyo weliba Dr. Sheikh Axmed Yemani oo barnaamijkaas marti inoogu ah. Dr. waxaa aad khaasatan markaan Soomaalida u imaano dadka afkayna hooyo ku hadla, waxaa ayaamahan iyo markii u dambeeyeyba kusoo badanaya burburka qoyska. Maxaa keena burburka qoyska sideedaba banaan? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وإذن وذا السلام ولا الله دون ولا دونك تجوكتان سلام سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ شاعية، سؤال شاعر حد آكينتي وسؤال جرتو برنامج كان خلاف كآد يآد وصو نقضي مالين مجرتو وإلهي نقيرسي ونوفرق رحضة صو صارو ilaa waxaa kula soo xiriirayso intaasoo qof ha u badnaada dadka reer galbeedka, Mareykanka, Canada, Europe ha u badnaadaan. Mid walba waxaa haysta khilaaf, ha haysto khilaafka. Sometimes markaa fiirisid waxyaaba basic ah, wax oo laba qof xataa inay isku khilaafaan ay ahayn, waxna waxaa waay chronic uu noqday oo jirada markuu cudurka markuu faafo jismiga dhan galo waa adag tahay dhex joogto noqday, chronic noqday. Midna waa mid cusub oo isfaham yar loo baahan yahay. Waxyaaba khilaafaadka badi waxaana u badan dadka Soomaalida, dadka Kenya, dumarka iyo ragga. Pointiga jirto, pointiga markaan gadaal ugu noqday, waxaan arkay barnaamij oo jaamacada oo ADRC Universal Texas University ADRC ay ka hadlayso khilaafka. Waxay dhahayaan aslan ha caadi ahaan qaacidaan rabnaa khilaaf inuu dhacayo shaki kuma jiro. Taas waxaa loo baahanyahay qof walba inuu ogaado loo baahan yahay. Waxay dhihi jireen dadka hore, alkhilaaf amrun laa mafara minh, khilaafka waa shay dhici doono laa maxaala, wuu dhaca whatsoever. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Atariiqa alatii natacaamalu macaha, seen ula tacaamulayna. Khilaaf ma dhaca qofkii dhaho khilaaf ma dhacay waa qof riyoonay waa. Laakiin khilaaf ma dhaca yaas wuu dhaca, waxaa loo baahanyahay marka sideen ula tacaamulna, sida ugu fiican loo tacaamulaa. Marka jaamacaddan barnaamijka ADRC marka arrimahaas ay ka sheekeynaysa oo khilaafka ma dhaca mise ma dhaca wuu dhaca, waxaan rabnay marka intaan khilaafka aan ka sheekeynin waxyar waxaan rabnay saacad inaan gadaal u celino, gadaal aan u laabano. Khilaaf waxaa ka yimaada laba wada joogta, soo maaha oo shan sano toban sano wada jooga khilaaf ka yimaada. Ani waxaan rabay saacad inaan gadaal u celiyo dadkan weli isguursana, hadda damacsan inay isguursadaan, iyo dadka hadda isguursaday sanadkeed isqabaan. 21 dardaaran aan rabay marka inaan u sheego. 21-kaas dardaaran runtii markaan arkay waa 21 dardaaran oo u baahan biyo dahab in lagu qoro. Soo ma dhihi jirin waxyaabahan qaali biyo dahab in lagu qoro, soo ma dhihi jirin. Soo dardaarankaasi waxa uu ku saabsan yahay guurka ka hor. Guurka intuu qofka guursanin waxaa loo baahan inuu sii barto casharadu sii badan lahaa, siduu ula tacaamulaa gabadha uu guursanayo. Aad u weyn. iyo qof hadda maanta oo sana ka yarnaag qabo oo hadda isguursaday oo bilow bil qabo kolo, intaasi ku socota sana hadduu guurka dhaafay ma khusayso dadkan. 21-kan arrin hadda rabi inaan sheego way ka faa'iideysanayaan, sijan qof walba ka faa'iideysanaa. Laakiin dadkii boqolkiiba boqol khusayso waxaa waay dadka weli aan guursanin loo baahanyay inuu sii barto, iyo dadka hadda cusub guurkooda sana ka yaryahay. Intaasay khusaysaa 21-kaas arrimood. Jaamacaddu waxay ku bilaabaysaa researchiga samaysa, waxay ku bilaabaysaa waxay leedahay khilaafka waa arrin dhacaysa waaye, maadaama arrin dhacaysa ay tahay qofka maxaa keenaya. Su-aashiis weydiiyeen waxaa waaye khilaafka maxaa keeno, sanadka koowaadna muxuu ugu badan yahay,
سؤال رنتي وسويتين منصوما محا خلافك سنة كوبا فريتانك مركي لد أو لد دراسي بقولك بتطبعات سنة كوبا ضلعة أنا وحن جوجي أو حشاد وأنا رح قالي جوري سدح مع الموت كلي يجري سدح سنة ما أهان سدح بيل ما سدح مع الموت لو كلا تجي أنا شاهد واحد قوبجوكا هوي ده إسوا وعدي جبردة جبردة جبر حم أني كان نحن معه جبردة جبر دين لهواي والأجيكيرد ما دين برتين ويلك ويل دين لهواي والأجيكيرد والإنجنيير نما برتين واحد سو كبارن دك مجرين واي مرك you get the point you get the point أنت ما أهان قفك الرسول صلى الله عليه وسلم كله قفك دين هي أخلاق قدر معنى هذا وحاول دين كليمة وحال صعبه جبر دبر كي إذا تردو إذا أتاكم من تردون دينه وخلقه على راح نين كانوا حالير جبر نين كانوا حال جبر دون جبر دين لك الدور على راح مركا وحلو بهاي مركا أرمها أسكه الرئيس إن لقى هذا لو بهاي مركا بوينتي يا جرو ووقف كلو بهاي مسكحليس إنه كسي هاي إنه سجور كلام قاهرا جو مال مال مرود أو نقف النكاح وسمينا هاي سؤال ويدي وحان ده هاي دينه حد ما أنت عاو قبل الله بتصدق أرن ألوز جريني سام كله قف الرأي إنه جورس إنه أقعد وسدح حس أرهمه سدح هذا أرنا لوز جريني سام كله تردانا كنا نقوم جوست لكن بوينت هو on the side واي تنكو ها هي تنكو هذا لوز جريني سد ويني سد وحنا كنا معناته ناق جورس تدوحة وتنكو هذا ويني سد نفرك برنامج هبين ده برنامج مسوي واي because جبرة جورك هو جوكتو جبرة نسيمتين أصحاب تاني جوكتو مسوي نفرك because نينا جورك هو جوكو نفرك ويني سام كله تلعب هذا لوز جريني سد وانت ده برنامج لقى سوء عناه هذا هاي let's go outside سوالف مرة هذا ينتهى وبنانك شال لسوعبه كان لسوعبه وانت على سوعنا ما أنفع يسوع بيكاس جبرها جوري كو جوكت عن تكو كرنا يسوع أو كو أديك ويس أو كسو ويس أديك جعل إنه عن تلا عنتي جبر لنينا جوري وأوفر يا ربا إنه عن تلا عنا تنسد هذا وين يسد وحنا كنا وحنا بيكنيك بنانك وروريج لأدي جر سفر كلا جلا وروريج سفر كلا هذا فكيشن هذا هنا تنسد هذا نوع كعد ما تيان كده هنا أبوه تدوه أديك على فكيشن كعد هذا يسرع على exactly معني هذا ما شاء الله تساعي وقرتي بوينت وحوا حرام كما لكن ما شدت كلا لقادني سي يذا لقادني ما شدت كلا لقادني سي أصي قال لقادني نفر هذا يجرتو نفر exactly هذا outside eating سميني سي لا عنتي أيده لا لبح أيده لا لبح een hadii picnic aad sameeyaysid oo aad sameeyo vacation aad isid ayda la sameeyo waqtigaaga ayda ku qaado exactly labada dhanbo hal dhinac kaliya ma labada dhanbo marka pointidaas loo baahan yahay waxay dhe markii khilaafka waxa keenay waxa way kuugu hore sanadka koowaad muxuu iimaana because aniga ahmed aad iska soo qaada environment aan ka imaaday gabaran guursano iyo nolol kale ka imaatay inta banana kale joo ustaad shaaciye waxii la soo sheega waa iska mujamala waa reality waxu bilaabana qolka markii isku soo xiro مركز ورياليتي بالامانه بيفور ذات نيكا سوره وسوماني كره قبلنا سيارتي سوماني كرتها لكن رياليتي وحو بلانو حواي مركي غوري لسكو سو خيره واه صح مركز سيده درتيد قف والبو انتو غوري جو غبدو حا لاغيا با حد اكزامبل غوريه مركي جوقتي صبح ورد اني اسغ داهي جيرته صح هوي انا حدو سمينا وحان سمي هي هوي انا سمينا بيكوز شي واز نوت ريسبونسبل سوما لكن ما ننتي لا غورسود مخي نكونيساي قف بقولكي وبقول قاتي بقولكي وكنتن معهن بقولكي وبقول إذا مسؤولك نين كان وشقي شق مرة معهنك شقينا وحوجي وفي نواحي است شق مرة بينه هذا كمر وهاي بكاس حوجه وحوله مسؤولي مقعد هدوره ضلير ولا دقاي هدوره والد كعباي لكن ما أنتوا جورس محب اللعبة بقولكي وبقول حب اللعبة نسوق أو مسؤولية باللعبة نسوق سيادرت نينكين وحاوي رياليتي لايف واركا والله وحيابه ان ارك سمتا مسحاكم يدحوك لي اي كان اتول مسمين كري فاينانشال قالي انت ذا قالي مركو سو غلاي نينكا مسميسنين بو حساب بلان دم جيرين قرش الان وكو سو غال قرش الان وكو سو غال مركا وحا كين اي كو وخيدين وحا قف والبو او نولشان اي قصبته نولشان قصبي كو قصبتهي انو لا قبصد وربا سنه كوبات مخا كلو كين اي دهن قف والبحر ربا انو سوق جوغيتانكيس دبك جيران تن ساعتاس واه نينك وحورا انو سوق يراو كل انا ام ذا مان اوف ذا هاوس قبل انو حيرت انا ترى نو ام ذا ماذر اوف ذا هاوس ماشي لدي لا يس غورين لا بتيرو كوتاي اني ادو نو تاغن يحيى كام ديقتوني ايغا مديقتوني لكن ما حد عايه وقف كان وحورا انو قعم بدحيه كسارو ربا ام ذا اونلي وان يو نو ذا اونلي وان اونلي وان حمر كبرناك جوت سماهن لبدين هذه لبتيراتهين بسباهن لبدين تيرات لبدين مت دوبح جورياس وبربرة
marka saasoo kale loo baahan yahay waxa ka dhalanayo sinaan la'aan ka dhalanayo mid walbana wuxuu rabaa inuu asiga maamulka qabto maamulka qabto taasa marka waxay keenaysaa sanadkooda qof walba wuxuu rabaa inuu sugo ana ana masuul ninku wuxuu rabaa inuu sugo asiga maamulka haayo gabadhu waxay in asiga maamulka hayso ninki waxa noloshan cusub ku adag iyada waa ku adag tahay marka sanadkood confuse lagu jiraa confuse marka lagu jiraa marka waxay sameeyeen dan jaamacadan waxay sameeyeen marka meeshaan ka bilaabaneysa waxay dhahayaan qofka intaadan guursanin ama maalinta koobaad ee guursanaysid 12kan arrimood xal u samee kaliya ma waxa xalinaysid qofka nolosha kula qaadanaya la fariisinaysa 12kan arrimood aad ka hadlaysaan so halkan 12kan ay qoreen in marag baa laga rabaa mise labada dhanba labada dhanba waa laga rabaa both sides si one page la iskula noqdo si one page ninka iyo xaaskiisa waa inay fariistaan ka wada hadlaan arrintaas arrintaas yaa mas'uulka noqonaayo yaa final seegeeda yaa iskale sidee loo sameynaa maxaan ku sameynaa in laga wada hadlaa loo baahan yahay labada toban kaas marka labada qof hal qof ma labada qolob way ku socotaa labada qolob ku socotaa hadaan bilaawno marka talada ugu horeysa waxay dhaheen at-taamul al-umuur al-maliya financial tan ugu muhiimsan oo runtii ustaad haddaan kuu sheego annagana aan ka hadlin aan yaraysano laakiin reality-gana dhibka waxa keena ay tahay tan waaye xoolaha waaye dhaqaalaha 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 in laga wada hadlo muhiim jiddan waaye yaa shaqaynayo horta marka koowaad ma ninkaa shaqaynayo mise gabadhaa shaqaynayso gabadha markii la shaqeeyay haddii lagu heshiiyey labadaba inay shaqeeyaan ma hal accountaa la furana mise mid walba accountkiisa gooni uu furana haddii hal account la furto lacagtaas ma waxaa ninka maa mas-uul ka ah mise mas-uuliyadda waa laisla leeyahay lacagtan maxaa lagu sameyna all those things in laga wada hadla waay financialkan lacagtan si general waxaan ognahay guriga biilkiisa ninkaa mas-uul ka ah ilaaha saare taas halka ma taalo laakiin waxaan ka hadlayo waxaa waay markii lasoo shaqeeyay ninka alxamdulilah waxaa laga inuu 10,000 bisha ay soo gasho gabadhii ma shaqeyso okay mas-uuliyadda 100% asigaa qaada soo maaha gabadha hadda waxay bilowday inay shaqeyso waxay rabtaa inay shaqeyso ayib iyadana 5,000 soo gasho 5,000 ma iyada keliya iskale mise waxay guriga ka bixinaysaa this thing waxyaabaa waxaa jirta aan yaraysanaynaa jirta waxyaaba isbedelaa jirta usaashaa waxyaala marka hore caadin u ahaan jirtay gabadha xoolaheeda looma dhawaado hadda sheekadaas waa dhaaftay so hadda sheekada haddii laga soo gudbay oo ay timaaday hal la isla qaybsado diiniyan markaan usoo noqono hal la isla qaybsado diinta maxay ka qabtaa su-aal aad u fiican wixii mas-uuliya guriga ku saabsan 100% ninka iskale waxaan ka hadlay ninka waxaa waajibka guriga ijaarkiisa inuu bixiyo waxaa waajibku ee cuntada gabadhan biilkeeda waxeeda inuu bixiyo waajibay ku tahay laakiin waxaan ka hadlayo sometimes waxaa waaye gabadha xoolaa soo gasho dhaqaalaa soo galo dhaqaalihii soo galo ninkeeda may account kula furanaysaa mise kaligeeday furanaysaa hadday ninkeeda kula furato account ay kula furato hadhow xoolahaas maamulkeeda ma ninka keligiisa iskale mise gabadhaa la lahaanayso laakiin waajibaadka caadiga ahaa 100% ninkaa iskale taas kama hadlayno gabadha ha shaqayso iyo shaqaynin soo dhaqaalaha haddii labadooda hal akaano ay ku wada shubaan waxay noqonaysaa inay isla maamulaan ayaga ku heshiina taas waa taan raba inaan ka hadlo waxaan raba inaan ka hadlo marka horeba ku heshiiya that's my point intaanan lasoo gaarinba intaan bal inta hadho maxaa dhacaya inaan kuu sheegaayo gabara kusoo wacayso iyadoo oyneyso waxay ku leedahay sheekhu lacagta waa isla shaqaynayna hal akaunaan ku jirayna wuu baxnaa kaloo kusoo guursaday balaayo meeshay ka bilaabatay meeshay balaayo ka bilaabatay gabadha miskiinta marka hore culeysba kuma hayna lacagta ninkan u haayo laakiin maalinta naa kale uu soo guursaday oobaaw lacagtii ani aan shaqeeyaya naa kale lagu soo guursaday maxaa kaloo dhacaayo ninka li lacagtan qaado business noogu soo samey an it happens a lot afrika uu taga lacagtu qaada business naa kale lagu soo guursanaya gurigii aniga lii gadaa naa kale la dejiyey qodobkan dhaqaalaha oo ku dhex jira 12ka qodob ee ka hor inta maaragtay aan la isguursanin ayaaba waxaa ah midaan maantana laga bixiy exactly aad u weyn aad u weyn laga fiirsadana u baahan of course haddii marka ay timaado in la isla maamulo dadka reer galbeedka u dhashay dadka soo galootigaanaan ahayn in dadka qaar xataa waxay sameeyaan
heshiis warqadeed ay qortaan een maxaa kula talin lahayd adigana dadkeena afka soomaaliga ku hadla okay waxaan rabaa si hadalkii clear inuu noqdo waxyaabana waxaa jirta waxyaaba oo diinta islaamka qabto oo aan laga hadlin jirto clear ah inaan point gareeyaan rabaa guriga mas-uuliyadiisa ninkaa iska leh taa warka ma taagna dhaqaalaha gurigaas ku baxaayo ninkii waajib ku tahay gabadh ama hal milyan ha haysato ama ziira ha ahaato aabaheeda 20 million aaga dhintay way soo dhaxashay horey usuu shaqaysan jirtay lacaga accountka aaga buuxdo ninkaana warehouse uu ka shaqeeya wuu xamaala 2000 bishii soo gasho guriga mas-uulka still ninka mas-uulka gabadh inay accountkada lacag ku xirtay waxay dhihi kartaa inuu low look inay isaarato guriga mas-uulka noqoy dhihi kartaa haddii diinta sidaa ay qabto oona laisla wada ogyahay qof maanta muslim ah oo inkiraay aysan jiri karin tusaale ahaan waxaad tiri gabadh hadday millions of dollar ay haysato weli still waxaa mas-uulka mas-uuliyaddii la iskuma haysto haddii ka waran sheekh ninka dhaqaaliisa uu yaryahay lacagtiisa marka uu guriga ku bixiyo cuntadii kiradii uu ku bixiyo uu weyn doono korontadii insurancigii uu weyn doono gabadhina million of dollar ay haysato maxaa dhacaya markaas iyadoo saastay waajib kuma inay bixiso waxay dhihi kartaa soo shaqayso 12-13 sano soo xamaal waxaan ku siinay ma dhihi doolar inay siisa waajib kuma laakiin ixsaan ahaan way kaalmayn kartaa bal zakay siin kartaa xoolaheeda zakadii kasoo qaado ay siin kartaa laakiin iyadoo million ugu jirto ninkana doolar saari la'yahay ma dhihi karo xoolahaaga isii ma dhihi karo ninkaas ma qasbi karo nihaa'iyan qasab ma jirto aad u weyn mas-uuliyadaas oo ilaahay wuxuu saaray ninkuu saaray alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu qawaamadana waa leeyahay biilna ma bixina isma keenayso sidaa darteed wixii taas marka hore waxaa loo baahan yahay inay caddaato kaasi waajib ku tahay maxaa arrimahan loo keenooya hadda dad waxaa soo baxay oo dhaqankii diinta xoogoo yaraatay dhaqan diinta yaraatay marka ninka xoolaha waxaa imaanayso maalan waxaan pointiga u keenoy anaga dhinac naga khusaysan kuu sheega dhinac naga naga khusayso su-aasha oo sheegis in la kala qortana waa ka jawaabi doon laakiin anaga dhinac naga khusayso anaga hadda dhinac naga khusayso waxaa waa markii gabadha shaqayso ama business leedahay ninkaas ma kontrooli karaa ma isku darsanayiin yaa maamulaayo taas waa tan u baahana in laga hadlo gabadha maalan waxaa let's say waxaan sheegayna cali iyo faadumaan leenahay cali wuxuu rabaa faaduma inuu guursado cali wuu shaqaystaa faadumana business ay leedahay ama way shaqaysataa intaan la isguursaninya faaduma way shaqaystaa calina wuu shaqaystaa ama business ay leedahay faaduma waa la isguursan intaan la isguursan waxaan u baahanay marka inaan ka hadalno faadumoy waa shaqaysaaye xoolahaaga maxaa ku samayn doontaa ma anaa mas-uulka noqonaayo mise adaa mas-uulka noqonaysid hal account miyaan furanaynaa mise mis akaanka gooni u haysataa haddaa akaanka gooni u furatid wax miiga caawin doontaa mise waxyaabaas waxaa loo baahan beginning in laga wada hadlo lana sababta maxaa keenaysa ninka asaa issiin niman qaarkood waxaa waaya maadaama uu naagtan guursaday wuxuu umaleeyaa wuxuy leedahayna inuu asaga leeyahay niman qaar waxaa jiraba oo naagta inay dhaqaalo haysato darteed u guursataba marka taas dan loo baahan yahay taas waa gabadha waxaa loo baahan marka madaxeeda lugaheeda inay kala ogaataa loo baahan yahay niman qaarkood waxay taqaasan yihiin naagta maadaama aniga aan guursaday waxay xoolaheeda iyo iyadaba aniga leh arrintaas ma shaqaynayso gabadha qof ibni aadan waay xoolaheeda iyada iska leh ibni aadan waay way dhaxli kartaa way shaqaysan kartaa xoola gooni yeelaad akaan gooni yeelhaan kartaa iyada iska leh ma xoogi karteed